وقالبنمت الأداء تاريخ دون يكوب بيغانتا يسيدة حدب كيش أغوست سنة دلابو كونكوي لباتنكا كسو دباد ورقة قالبنمية شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 اللي وريجي لغو كالسوين يا شبكة دا سيرت ميديا وحقيجي إن فيلا صوماليا إيسيس مدحوينا هيرشب إلى علي قدلاوي حسين لعقدنا هال مليون أو دولار كماريكنكا تاسو لوغو بدشو هوين تشان حبنود وي أقل كسر أول طفيلة صوماليا حبناها لبدل يا أقل كسر عيا وحي كريهين سنة الموسسو ذي يلحو أورش باشا أبقال غارحان داود دكتور عثمان محمود دفلي أورش باشا أجيجين محمد أمين أورش باشا أرتي أبقال محمد عثمان دقجون أورش باشا حوالي إيه فرتون عبد القادر فارح أورش باشا شناد في الصومالية يا قرشينيسا إن شنت حلوان أن صوشيغنا يكوب بدلان دونتو حلوان دا عدوى فهد ياسين حاج داهر أو إساق شخصيا ربعين وصوغ لأقل كسراء سيد شبكة سيرت ميديا أغاتي وحا مقالة جوهر تان إيا حالي سوغ لأي قواريد الدقالك أو قرب سينيا حلوان دا أقل كسراء إلا ربعين كراسو دل رابسيو تعاسو هادي وكادا وي مدحويني عالي قولاوي أي حاليس وجرت إن مقالة جوهر وكادا عاد دقالة فراه لوغو قبتي بلوغ دورشدة أقل كسره يتلابوين كإقادين أحمد مدوبي عبد عسيس لفت قرين وحيسيدو كلا دافورين لولان كمشرح نمدى مدحوينها صوماليا حتى كور انتان لقارين دورشدة مدحوينها لودي ليس إكسو كلا بحي أحمد مدوبي إيا لفت قرين وحي موجيان هالكو أفرماجيكا في لأي إيني أقصو بحان حل لواندو إسكو هلين أيوه دورشدة مدحوينها عفرتي سنتر إي خميستي لغو دورتي كسماي وحي نغضين كووكا بحسن حين دابك فرماجو كدي مركي حبنيه تاقر سنال الريبي وحانا تابدل كيدا صوبح حبنكا ترسن حزبك UBD إي وهو قامي بروفيسر حسن شيخ محمود لانك كلمة دحوين عبد العزيز لفت الجرين وحوليسكي وصوص هاريك الربح اللي وانضى معارض كوكو أفرماجو يسوقو كوبد المشرحين لفيليو إن إي تاغيران فرماجو تلاوين كي إيقادين أحمد مدوبي إيا لفت الجرين لاياب مالهان وواكوا إي فيليين حقو قالك سياسة دا الصوماليا سيكستب سياسة دها عن لسادالين كرين إما دحوين ياشي قل مدوبي هير شويلي أحمد قورقور يا علي قودلاوي إيا ليسك مشرحين تأخل كسراء ويسوقو دبين دونان أيا وحبدا نوغي شيك دونا هيرك إي غارسي سنتهاي ودا عاد أهان شوهد فرماجو warar ee shabakada sirta media ayaa sheegaya in qorqor iyo guudlaabo ay cadaadis xoogan kala kulmayaan fiila Soomaaliya si liiska musharaxiinta loogu reebo sanatarada mucaaradka ah looguna beddelo musharaxiin ay raali ka tahay madaxtooyada hase yeeshee ma aan arin sahlan in liiska musharaxnimada laga reebo xubnaha ay cabashada ka qabto fiila Soomaaliya sababtoo ah badankoodu waa jilbaweynta siyaasadda Soomaaliya iyo qabiilada ay ka soo jeedaan sanatarada laga soo doortay galmudug ee la sugay in uu go'aanka ka gaaro qorqor waxaa ka mid ah gudoomiyaha ku xigeenka aqalka sare Abshir Bukhari sanatarada kala Cabdi Xasan Cawaali Qibdi عبد أحمد لحلو ركدير يوسف جيل أوجاز جواهر أحمد علمي يحبنا كله مدحينا هيرشب إلى علي قودلاوي حسين أي السجن لقد أورا يا هدي أوليس كساري دون يا هدي كله حبنا أي كم يديهين حاج موسى سودي لحو محمد أمين شيخ عثمان بروفيسور عثمان محمود دفلة بروفيسور محمد عثمان فارح يا محمد حسين راجي هدي قرقور يا قودلاوي أي ليس كم شرح نمذا كر يبان سنة ردا معارض سنفرماجة أما بدن كود وحي عدين دون تأهلك إذا عد نمذا ودي جرتو وحين وحوجين دون تأرجدة دي بقدر الشدة مدحينا وقت يسوع رمادة يا محمد عبد الله فرماجو هدي لوضع مدحينا قبلت isoo ciliyaan sanatarada aan soo xusnay badankood waxay tusmeen doontaa inay dhamaatay daacadnimadoodii farmaajo ayna ka go'antaa inay dhaxdhaxad ka noqdaan doorashada inkastoo xilliwanaada aqalka sare ee laga soo dooranayo galmudug iyo Hirshabeelle ay markala isku geeyeen 16 oo aysan wax badan tirin doorashada madaxweynaha haddana go'aanada qorqor iyo guudlaabe waxay sii ifin karaan sidee u maamuli doonaan doorashada xilliwanaada golaha shacabka madaxweynaha mudaxiliyadkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa gacanta ku haya oo la filaya in inta badan taageerayaashiisu noqdaan xubnaha aqalka sare ee ka soo baxay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliland aan ku bilaabo qilaafka gacanka hadalka looga boqo ee doorashada Soomaaliya isla markaana saameeya hay'adihii dawladda sida NISA ayaa maraya heer tuhun oo ka dhasha qaraxi kismaayo ka dhacay todobaadkii hore ee la beegsaday dhalinyaradii ciyaartoyda ahayd xogga soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in nabad sugidda dhexdeeda uu ka jiro tuhun ku saabsan inay isla xiriiraan qaraxaasi iyo sidoo kale qilaafka NISA ee u dhexeeya taliyaha dabagalka Cabdullaahi Deere iyo sidoo kale Cabdullaahi Kulane Jiis oo xilka uu ka qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadibna xil kale loo magacaabay tuhunka lagu tilmaamay in saraakiisha NISA qaarkood qaraxaasi ku sheegeen mid lagu xumeynayay Cabdullaahi Deere iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib markii mowqif adag ay ka qaateen arrinta gobolka Gedo ee doorashada Jubbaland dhawaanayay warbaahinta soo gaartay in xubnaha ugu sareeya nabad sugidda Soomaaliya dhexdooda uu ka alowsan yahay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashada gaar ahaan arrinta gobolka Gedo gadaal uu ka riixayo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
halka xulafo ay noqdeen Cabdullaahi Deere iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxana maalmo kor markii kulan jiis mar kale loo diibay xilka cusub oo hay'adda nizaa digniin ka bixiyay Cabdullaahi Deere taasi oo ku aadan in amni darro ka dhalan karto arintaasi xog laga helay saraakiil ka tirsan nizaa ayaa sheegaysa in labada nin ee ku kala haybta ah madaxweynaha mudhuleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ay isdhaafsadeen hadallo kulul oo xiisadda gobolka Gedo ah iyo tuhun qarxi Kismaayo ka dhacay ku saabsan kulanajiis oo gobolka uu ka soo jeeday Gedo ku waayay xilkiisii hore iyo Colonel Cabdullaahi Deere oo reer Kismaayo ayaa markii hore ahaa saaxiibo waxaana hadda xaalkoodu gaaray in la isku hanjabo isla markaana la isku eedeeyo falal amni darro sanadihii u dambeeyay ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed saraakiil hore iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga waxay soo saareen digniino ku saabsan isku milanka wada shaqayn ka dhaxaysa nizaa iyo sidoo kale kooxaha argagixisada walwal badan ayay shacabka ka qaadeen tuhunka ee nabad sugidda Soomaaliya dhexdeeda isaga shakiyeen fududeynta qarxii Kismaayo ka dhacay maalmo ka hor ee lagu dilay dhalinyaro baxda kubadda cagta ka tirsan oo magaaladaasi Kismaayo ku dhaqnaa dadka ka faallooda amniga Soomaaliya waxay sheegeen in kiisaska qaarkood aan loo samayn baaris sax ah sababo la xiriira in lugaha ay la galayaan xafiisyo hay'adaha dowladda ah Cabdullaahi Deere ayaa ra'iisul wasaaraha ku taageeray in kulanjiis xilka laga qaado taasi oo dad badan oo sidoo kale mucaaradka ugu horeeyaan taageereen loona arkayay in xalka doorashadu ku jiro arrintaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale wajahaya culayska ugu badan doorashada kaasi oo uu kala kulmayo saraakiisha isdiidan ee nisa balse waxaa si adkaanaysa sida la rumaysan yahay in khilaaf ku noqday laba garab oo kala garabka Fahad iyo Farmaajo kulanajiis iyo sidoo kale kan Roble iyo Cabdullaahi Deere waxaa muuqatay in wixii laga digayay muddooyinkii dambe ee ahayd in hay'adaha amniga ay ku milmaan siyaasadda ay soo baxeen beesha caalamka ayaana weli kor u haysa lacagtii doorashada taasi oo dhacdooyinkan lala xiriirinayo daawadayaal waxaa daawanaysaan qaybaha hore warka sirta meediya markan haddii aynu eegno galmudug waxaa dhowaan ka bilaabanaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug lagu dooran doonaa 8 xubnood oo aqalka sare ah laba kursi ayaa wata xamaasadii loolan aad u adag mid ka mid ah labadaasi kursi waxaa 4 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiya senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid kursigan waxaa laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo Cabdi Qaydiid oo hadda ku maqan jiidda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa mar kale u tartamaya kursigii uu ku fadhiya 4 sano ee lasoo dhaafay dhowaan waxaa kursigan isna isku soo sharxay hoggaamiyihii hore galmudug Axmed Ducaale Geelxaaf kaasi oo muddadii uu joogay galmudug xuleedkiisu uga dhamaaday dagaalka fila Soomaaliya madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Ducaale Geelxaaf ayaa kulan la qaatay xildhibaanada maamulka galmudug wuxuuna shiriyay beesha kursigan iska leh wuxuuna musharaxnimadiisa ku muujiyey si afi ficil labadaba wuxuuna iska sii hormariyey fariin hanjabaada oo ku wajahan hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kariya Qorqor labada nin ee isku haysta kursigan kalama miisaan yara sidoo kalena kalama jeeb yara mid wuxuu ku xoogan yahay dhinaca Qorqor waana Cabdi Qaydiid midna wuxuu ku xoogan yahay dhinaca xildhibaanada galmudug waana Xaaf hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kariya Qorqor ayaa awood u leh inuu go'aan ka gaaro cidda u tartamaysa kursigan Qaydiid waxaa la sheegay inuu rabo inaan lala qorin Xaaf oo isagu uu la yimaado musharax malxiis ah oo goobta ku tanaasula inta aysan doorashada bilaaban galmudug waxaa ka jirta dood ah inaan kuraasta loo xirin dad gooni ah dadka doodaasi horbooday waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Maxamed Nuur Gacal